iyadoo xaaladda suuqa Westgate ee xaafadda Westland ee magaalada Nairobi ay cakran tahay ayaynu khadka satelliitka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Nairobi waxaanu si toos ah ugala xiriirnay wariyaha Somali Channel ee jooga magaalada Nairobi gaar ahaan استوديوها تلفزيون كعالمي جاء سومالي شانل مجلد النيروبي وحن كل حريري شامع الدبراني وحنا ويتيي شامع واحد كورن تا وركي وقدم بي كسر بحياة السوق وستجيد إن سيدا الله سعوتيد بمارنتي لباد أيها هيدمان تا أو إن أي آدو عكران تا هاي حالة دا قوب تا لغاد دو كامي استوية وستي جيد أو كوتا الله حافة دا وستي لان إن مغالة دا نيروبي إن وحاوري قوب تا كوتيرا كوحي هو بيسنا إيه هالكا سيلا وريغي سبتي دي إن وحانا إن سعودة وري دا لا أي ودان عيدا مدى أمان كاية دال كان كينيا وراركي وقدن بيي وحا أي شيغيان إن خسارة هادات كردين تا إلا يها تنتردو دو أي غاري سو كنتون يساقال qof halka dad tiradoodu ay gaareeyso 175 qofna ay dhaawacmeen een xasan waxa xusid mudan in sidii uu bilatay ama ay u bilaabatay maalinta xadda subaxdeedii hore een ay suura gashay in 4 qof oo kaliya laga soo daayay xarunta ama ay ka soo badbaadaan inkasta oo saraakiisha amaanku aysan sharaxin sida 4taasi qof ay u soo badbaadeen iyo waxa ay kala yihiin labiyo dhadig haddana waxa muuqata xaaladu inay wali adag tahay dad badan ayaa ku xun een xarunta Westgate iyo hagaagaarkeeda ciidamada amaanka ayaa waxa ay meelaha qaar isticmaaleen sunta dadka kaga ilmeysiisa si loo kala firdhiyo dadka buuqoodu oo halkaasii isugu soo baxay xasan oo waxa xusid mudan sidoo kale in ay jiraan oo dadka Soomaaliduna aad ay u hadal hayaan Al Jazeera sida TV Al Jazeera uu dhawaan shaaciyay oo ay ku soo qoreen xarumaha baraha internetka gaar ahaan Twitterka in kooxda Al Shabaab ka dagaalanta Soomaaliyana ay mas'uuliyadda weerarka sheegteen iyadoo weerarka ilaa iyo haatan aan xal loo helin waxana laakiinse arintaasi ay sababtay in dad badan oo Soomaaliyeed aad uga dhiidhiyaan oo aad uga xumaadaan oo aaminsan yihiin Soomaalidu inaysan Al-Shabaab weerarka geysan ama waxaan ku weydiin lahaa waa la soconaa khasaaraha iyo sida aad sheegtay laakiin maadaama dad badan ay weli suuqa ku xayiran yihiin من الأوج هاي حالة نلوشة ترادة دتك إيو وليبا إن سيدا هدا إن النول يهين إن قاركودا دنتين حسنا وإن سيدا أكسونا جوبت واحد جوب جنا حسي أو لو دكامي سيتا جو حرونتا إن أو إنت بدن با إن أهمل إن إسقو ترت دكامو لقى دكامي استو جوبا واسكو ين ألوجو دباشو ملا أي فريستان دتك أجنبي جاء ألوجو تلاقى لا إن كقحويان إن أو إنت بدن إن عاد عن واحد سنمو ين إسقو ترا كوال لقى دا وضع يارها جوبا لسكو مددالي ألوجو عويو جوبا هل جوبا أي تجان ينا سنمو ين تجان دتك لما maanayaasha ama isku cindan goobo ay tagaan dadka siyaasiyiinta ay ku kulmaan hoteello meesha waxa ahayd meel aad macnaha xarun u ah oo weliba fadhiisan u ah dadka ajnabiga ah ee dalkan Kenya iyo dadka qurba joogta ah iyo siyaasiyiinta iyo dadka inta badan ee dhaqaalaha lagu tabayay marka dadka haatan ilaa iyo iminka la filayo inay gudaha ku jiraan waa dadkii dukaameysanayay iyo xarunta ku jiray tiradooda lama shaacin weli laakiinse waxa la ogsoon yahay oo saraakiisha ciidamadu ay goor hore xaddi sheegeen inay gaareen dhismaha labaad ama second floor waxa loo yaqaano ee dabaqaasi dhismahaasi weerarka uu ka dhacay iyadoo ay rajaynayaan ciidamada amaankuna inay hore u sii socdaan oo ay gaaraan dhismaha saddexaad iyo kan afraad sida ay saraakiisha qaybtood sheegeen waxaase xusid mudan inaan la qiyaasi karin xaaladda dadka halkaasi ku jira inay nool iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin iyo waliba tirada dadka falkan sameeyay asal ahaan cidda ay yihiin waa tahay inkasta oo ay xarakada Al-Shabaab sheegatay sida aad sheegtay haddana dowladda Kenya dadka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee Kenyaatiga ah maxay hadal hayaan iyagu dawladdu inta badan sida ay sabtidii weerarku markuu bilowday waxay isticmaalayeen kelmadda loo yaqaano gunmen ama rag hubaysan ma isan jirin wax Soomaali lala xiriirinaya weerarkan laakiinse sabtidii galinkeedii dambe ayaa xarakada Shabaab ee Soomaaliya ay sheegteen weerarka laakiin dadka Kenyaanka ah arintaasi waxaa kaga weyn marka hore bal sidii loo furdaamin lahaa dhibaatada dhacday waxaa xusid mudan xasan oo aan kugu darayaa in madaxda dalkan Kenya ay hadleen oo madaxweynaha
madaxweynuhu oo hadlay oo arintaas runtii oo aad uga tacsiyay dadka naftooda ku waayay iyo dadka dhibaato ka soo gaartay waxa sidoo kale hadlay Raila Odinga oo inoo ogsoonahay inuu ahaa ra'iisul wasaare hore ee dalkan Kenya oo sidoo kale ahaa ninkii labaad ee madaxweynaha Uhuru Kenyatta kula tartamay xilka madaxtinimada doorashadii aan dhawaan ka soo gudubnay Raila Odinga waxa uu sheegay markaan inaan loo baahnayn in qaab siyaasadeed loo kala qaybsamo laakiin ay muhiim tahay in la badbaadiyo dalka iyo dadka reer Kenya Soomaalida haddaan u soo laabto Nairobi ku nool oo badidood ay fariisin u tahay xaafadan Islii ee aan kala hadlayo waxa ay dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in weerarkaasi uu yahay mid ayaga cabsi ku abuuraya oo ay ka baqayaan in weerarkaasi loo qaato in dad Soomaaliyeed ka dambeeyeen oo marka dhibaato soo gaarto halka dadka Kenyana ay arintu kaga weyntahay bal markii hore in dhacdadan la furdaamiyo xasarow warbaahinta qaar baa waxay qoreen warar sheegaya in dadka la soo daayay laga soo daayay dhismaha lagu soo daayay diinta aqoonta ay u leeyihiin iyo wax yaabo noocaas la xiriira marka dadkaasi wararkaasi warbaahinta qaar baa qortay waana aad baana loogu fiirsaday runtii Soomaalidana aad bay arintaas uga naxisay laakiin safiirka dalka Kenya Cali Ameriko oo saaka ka qayb galayay mashruuc dhiig loogu deeqayo dadka dhaawacmay oo isla markaasi ahaa kamida saraakiisha Soomaaliyeed dhiigooda ugu hor deeqay Cali Ameriko waxa uu warbaahinta gudaha u sheegay in ay jiraan warar noocaas oo magaalada ku jira in dadku muslim yihiin gudaha ku jira oo dadkan ay diinta ku xirayaan iyo nabiga aqoonta u leeyahay Cali Salaatu Salaam marka Cali Ameriko waxa uu ku jawaabay in Soomaaliya meesha lagu dilay oo Yaasiin Xirsi la dhaho oo lagu aasay xabaalaha langaata ee Nairobi isla markaasina arintaas ay been tahay oo Soomaali quraanka xifdisan meesha ay ku dhinteen marka arintaas saas lagu beeniyay muslimiinta dalkan Kenya oo goor dhowe sir jiray ay qabtayna arintaas tacsiib ay ka muujiyeen dadka dhif naftooda waayay iyo kuwa dhaawacmay waxaana ay ila xad ka fogaayeen dadka muslimiinta inay ku lug leeyihiin dhacdada dhacday waa tahay dadka sida wararku sheegayaan kulli baana u malaynayo 10 qofood baa lagu sheegay dadka dableyda ah marka haddii la soo koobo miyay ku jireen waxa weerarka geystay ama la hadalhaya dad Soomaali ah ama dabley Soomaali ah oo weerarkaasi mise la yaqaana dadkaasi dhalashadooda meeshii ka soo jeedaan weerarka geystay xasan weli dadka tiradooda cad lama hayo sidaa sheegaysay 10 ilaa 12 ilaa 15 waa la sheegayaa tirooyinka dadka lagu qiyaasayo gudaha ku jira ee weerarka geystay jinsiyadda ay yihiin qaar ka mid a dadkii la soo daayay la weydiiyey nin hadlay oo ka hadlay TV-yada localka ee dalkan Kenya waxa uu sheegay nin ka mid a dadkii inuu dharka iska bedelay oo uu iyaga isku soo dhex daray markii wariyuhu uu weydiiyey ninkaasi Soomaali miyuu ahaana maya buu yiri wuxuu ahaa nin dheer oo cad oo xoogan taa macnaheedu waxa weeye way yar tahay inta la fili karo in dadkaasi Soomaali yihiin walwalka marka waxaad ka warantaa dadka Soomaalida ah maadaama aan la soconno falalka intooda badan maadaama ay xarakada Al-Shabaab sheeganayso shabaabna inta badan Soomaali lagu yaqaano bal haddee wax muuqda ama walwala miyaa jira Soomaalidu way cabsanaysaa xaafadda Islii sabtidii markii weerarku u dhacay habeenkii Axad ay soo galeysay xalay aanu soo dhaafnay dadka Soomaalidu waxa moodaa xilli hore inay magaalada ka wada hoydeen waxa moodaa TV-yadu inay localka ah waliba ay gudaha loo ogolaaday inay dhismaha u galaan inay dalkan aad loola socdo Soomaalidu aad bay u cabsanayaan laakiin dadka Soomaaliyeed waxa safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay ugu baaqday inay ka qayb qaataan sidii ay walaalahooda Kenya ula midoobi lahaayeen oo dhiiggana ugu deeqi lahaayeen dhibaato dadan meel looga soo wada jeensan lahaa iyo mashaqada dhacday sida uu safiir Cali Ameriko sheegay oo warbaahinta gudaha la hadlayay goor hore subaxdii Axad ahayd xasan marka cabsidu laakiin way iska jirtaayo haddii dalkan wax ka dhacaan dadka Soomaaliyeed wax isdhahan ama ciidamo iyo raaf iyo idinka laydin soo aadaa laakiin markan waxa moodaa arrintii xoogaa ka bedelan tahay oo weli qof Soomaaliya oo falka ku jiray lama soo sheegin ilaa aan ka ahayn Al-Shabaab inay sheegatay oo Soomaalinimo ah laakiin dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inaysan arrintani aysan Al-Shabaab aysan ku lug lahayn dadka waliba Soomaalida waliba Kenya ku nool ugu dambeyntii meesha wax ka dhaceen waxaan la soconaa isu socodka gaadiidku inuu caadi ahaa markii hore hadda maxay kula tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Nairobi iyo goobta wax ka dhaceen goobaha kale maxaa isbedel ah ilaa shalay muuqda
والله ما شغلني دباتوين بحسن وصعب سبب أوجي ستي دل كان كيا إن دبات راسي وحوي إن جودهام بس وغيري جرع سجى حافظ دوستي لان الحري أو أهمش أو كوي على اسمها إن وستي جيت دتك الصوماليات إني عفسنا يان دتك رير كيا أنا إني كم مشكور سيهين إن عرفت على سيدي حل لوجه اللي لها ما دحت كيا أنا تي في ذا كهر ليسو وح موقضة إن عيد مو بدن لقطة بولاي أحد يقلن كي هرة حرنتا إن وستي جيت يا جار كيدا أما إن كيا هيك السر الجليه ديارضة أيام مغضة أو أي مغضة كدل هي هابنا يا إن دسمها كركيسة إن وحكلو وترتا إن دتك أي إسكوسو حوميا أجار كإن دسمها أو إسلام كاسين اللود دي دي دولة ضايع كوب بغضة الشعب جريه هذا كوك هذا أنت عارف تنحله هليو لكن سن سيدو كلو حا حسد مدن إن دت بدن أو هذا الك دولة دسكنة كترو آجا يمنع عيد ما دو أي سنت دتك كي المس أي كوك على إريان إن وح مغضة إن دولة ضايع تجوين كقبته إن دخصة يا هوشن إسوق جبل جبيس iyadoo dawladdu ay saraakiisha cid kasto hadasha ay sheegayaan in dadkan dhibaatooyinka geysta sharciiga la horkeeri doono oo dawladdu talaabo aad qaadi doonto dad baa in muuqda laga soo gurayo in isbitaalada in laga soo gurayo xarunta aan ilaahde agagaarkeeda oo la geenayo in isbitaalada in aga khan iyo waliba NBSha waxa xusid mudan in hay'adda bisha caas ee dalkan Kenya ay ku baaqayso in laga qayb qaato mashruuc dhig loogu deeqayo dadka dhaawacmay si loo yareeyo khatarta dhimashada inay korodho laakiin waxa suuragal ah inkastoo hawlgalku uu wali sii socdo in dhimashada iyo dhaawaca ay ka badan karaan inta ahaatan ay yihiin ilaa ay haatan in la ogsoon yahay xasan aad baad umaasantahay wariyaha jaamacadda Barani oo khadka satellite-ka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel si toos ah ugu jiray isagoo jooga magaalada Nairobi aad baad u maasantahay jaamac waa maasantahay xasan